Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kulanti wacan oo wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada warka habeenimo ee warbaahinta Hiraweyn qodobada aad caawa ku maqli doontaan waxa kamid ah Jubbaland oo deegaano cusub kala wareeray ururka Al-Shabaab banaan bax looga soo horjeeda askar lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeelle Hoose oo lagu qabtay degmada Afgooye Libaane iyo wasiirre ka qayb galay xuska maalinta aragga adduunka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo mamnuucday in diyaaradaha droonka ay u soo dhawaadaan garoonka magaalada Muqdisho. Macallimiin cabasho ka qabay wasaaradda waxbarashada oo ka jawaabay hadal ka soo yeeray xubno ka tirsan wasaaradda. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena caawa. Ciidanka Israa'iil oo cashar adag u dhigay xubno ka tirsan Lubnaan. soo gudbinta warkan waxaa idiin soo gudbiyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. dhegeystayaal mar kale habeenimo wanaagsan qodobadii ugu door karoona ee warka habeenimo ayaad dhegeystayaal dhegeysateen bal markan ayagu intaasi ka faahfaahsan waa habeenimo ay xadiisii baxayso isniin ay soo galayso taariikhdan ay ku asteysan tahay 13 Oktoobar warka caawa waxaa halkaan idiin kala socodsiinayo anigu ah Cabdiqani Cusuble. Haddii aynu ku bilowno ciidamada daraawiishta dowladda Jubbaland gaar ahaan guutada labaad ee ka howlgasha deegaanka Janaayo Cabdalle iyo tuulooyinka hoos yimaada ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal qorshaysan ka sameeyay deegaanka Caglibaax iyo sidoo kale Libaaxley iyo sidoo kale dal Janne oo dhammaantood ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Gaashaalla sare Maxamuud Cabdi Cilmooge Fanax oo ah taliyaha guutada labaad ee daraawiishta Jubbaland ayaa xusay in howlgalka lagu burburiyey fariisimo ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaas, isagoona intaas ku daray inay hayaan xogta Al-Shabaabka halkaasi ku sugnaa, taasoo markaasi ugu dambeyn sheegay in lagu qaaday howlgal guuleystay. sida uu taliyaha xaqiijiyey, khasaare kala duwan ayaa Al-Shabaab la gaarsiiyey, waxaana ciidamada daraawiishta Jubbaland u suurto gashay in dhul baaxad ahaan aad u weyn ay bal markaasi ka qabsadaan ururka Al-Shabaab. ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa bilihii ina dhaafay xoojiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, waxaana isku furmay deegaano badan oo ay hore u kala xirnaa. banaanbax looga soo horjeeda askar lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeelle Hoose ayaa lagu qabtay maanta degmada Afgooye, sida uu ku waramayay wariyaheena Cabdirasaaq Axmed Xuseen. banaanbax xoogan ayaa maanta ka dhacay magaalada Afgooye ee gobolka Shabeelle Hoose kadib markii xalay magaaladaasi lagu dilay saraakiil iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ee helada askarta iyo sidoo kale saraakiisha lagu dilay Afgooye ayaa waxay sheegeen inaysan aasi doonin ilaa cadaaladda la horkeeno kuwii ka dambeeyay dilka. saddex askari ka tirsan ciidamada dowladda iyo sidoo kale sargaal ka tirsan sidoo kale ciidamada helada waxa ay maanta banaanbax xoogan ay ka dhigeen magaalada Afgooye iyagoona sidoo kale diiday in la furo goobaha ganacsiga isku socodkan halkan ayay geliyeen. waa kuwan qaar ka mid ah dadkii banaanbaxa ka dhigay maanta magaalada Afgooye. ciidamada oo hadda hoona soo weerareen oo degmada Afgooye soo weerareen oo guryaalkaana nooga kooyeen oo ciyaalkaana bartilmaameed sagal naga sugid waaye ciidamada naga sugid waaye oo halanay kasoo baxeen afar qasood ay dilay oo weliba haddana oo ciidamadiyo ka midka naga sugidtee
لكن إذا ما ذكر سلامة وحواية ما ترسل الله يا مدين كان كل سلامة ما هذا سبيت ما قليلا لسكدنا الله إلى بركة مع الناس سلامة مركة إن شاء الله وعصر مفاتي الدلال لما مفاتي كداوين كلام مفاتي ولدين ويهو ظلم العائت لن نداوين ويهو ظلم العائت وهم تهداوين طبعا بينا سومالي حفشي محمد وحاو أرغان الظلم المحلية بالدرية مفهوم رجوري كرم ما أنت بيك بلاوة قنيش قنيش كوالياس مرباية مرباية كوالياس ما أنت كبار في جنب لنا ندير جنب من دينار يوركي لنا ندير من دينار من دينار أكثر أنا واتا سعدين كسو جوابا بباتنا حسوقا ولا دار الكريبي سركار كار الكريبي جيران كعيال كحابة دي هرين كلمة ما يدير كسو تلينا من والبو نمدان اسلا سراكي اسلا وحاز لها النبا اسلا وزير اسلا من والبو مامل كغلبي متلا وغلبي مامل كجو عرفتا مدس كفريتا وحسن متلا دورتان وإلا إمالا طانا بيك اسكي ويلا ورحمي حتى ديار الله على الله حديث كواسرا بطلغان لانك codkaasi waxa uu dambeeyay warbixintu inala socodsiinayay wariyaheena Cabdirasaaq Axmed Xuseen xilbanaanii wasiirro bal markaasii ayaa ka qayb galay xuska maalinta araga adduunka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya Yasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan inala socodsiinayo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya oo wasiirrada mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xuska maalinta araga adduunka oo lagu qabtay magaalada caasimadda Muqdisho munaasabadan waxaa ka qayb galay dhalinyaro isugu jira haween iyo sidoo kale rag kuwaas oo araga naafka isla markaana madasha looga hadlay sidii loo horumarin lahaa gudoomiyaha ururkan oo la hadlay baahinta ayaa warin waxa ku bixiyay caqabado ay wajahayaan dadka araga naafka ah ee ku nool gudaha Soomaaliya si gaar ah kooda ku nool caasimadda maanta labadan munaasabadood ee la isugu geeyay maalinta isha cad iyo maalinta aragga labadu waxay ka turjumayaan labada munaasabado muhiim ah waxayna muujinayaan sida loogu baraarugayo marmar ka dambaysa xuquuqda dadka naafada ah iyo ka qaybgalkooda arrimaha bulshada guntii waa meel xanin kale waa guul iyo horumar la sameynayo xildhibaan Cabdiraxmaan Wadwa oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in la siiyo fursadahooda dadka araga naafada ah isagoo madaxda dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in mudnaanta koowaad ku wada siinayo ka mid noqdaan qofka u shaano markuu wato horta wuxuu ku sheegay inuu diyaar u yahay inuu madax bannaani ku socdo ayuu inaad u ogolaataa marka la rabaa macnaheedu inaad u ogolaato maxay tahay marka waxa laalay wuxuu caqabada oo dhibi lahay inaad hortiisa ka wareejiso u fududeyso jidka soo qaada ilaa adiga tilmaamu ku siiyo wuxuu ku yidhi aragayga sidii loogu talagalay maahan ushaana wataa igu saar sidii hadda gabadha ka dhawaajisay dabcan intii hadda oo sababtan la iga wacay waxaan soo akhriyay waan isha mariyay usha sida ay tahay in loo isticmaalo usha waxaa loo sameeyey waxay ahayd inay qofka xorriyad siiso mahala wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa dhankiisa hadalka qaatay waxaana uu sheegay in dhalinyarada soomaaliyeed ee araga naafada ka ah wasaaraddu ay si gaar ah uga warqabi doonto isagoo sheegay in xilli weyday la daran yihiin maalimahan weyn taariikhda u leh baahya baahya gaarka qabo gaar ahaan maanta oo ay tahay maalinta dadka araga la iyo usha cad
dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka mamnuucday in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay kusoo dhawaadaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droneska. Qoraal ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaana lagu sheegay in la mamnuucay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn garoonka Aadan Cadde ay usoo dhawaadaan masaafo dhan 9 nautical mile oo dhan waliba ah. Waxaa sidoo kale qoraalka ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed lagu sheegay in diyaaradaha fasaxa ka haysta hay-adda duulista keliya ay adeegsan karaan garoonka, balse ay mamnuuc yihiin kuwa aan fasaxa haysan. Go-aanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa kusoo aadayay xilli ay jiraan cabsi laga qabo in kooxda Al-Shabaab garoonka Aadan Cadde ay ku weerarto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lasoo markaasi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxo. Dhanka kale, macalimiin horey cabasho uga qabay wasaaradda waxbarashada ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray xubno ka tirsan wasaaradda waxbarashada Soomaaliyeed, sida uu ku waramayay Mustafa Cali Cabdow. iyadoo wasaaradda waxbarashada hidda iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay maanta ay ka hadashay macalimiin ay sheegteen mashruuc ee loogu talagalay muddadoodii uu dhammaaday sidaasina shaqada looga ceyriyey. waxaana arrintaasi ka jawaabay qaar ka mid a macalimiinta ee odaynta kala duwan loo jeediyey, iyagoona sidoo kale ka jawaabay hadalkii kasoo yeeray wasaaradda waxbarashada hidda iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. macalimiintan ayaana waxay shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho, iyagoona sheegay in mashruucoodii uu dhammaaday balse aana shaqadii laga ceyrinin sida ay sheegeen. macalimiintan ayaana waxay baaq u direen dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoona sheegay in aanan weli laga jawaabin cabashadoodii, sidoo kalena sheegay in mashruucoodii uusan dhammaanin balse shaqadii laga ceyriyey, taasoo ay sheegeen in wasaaradda waxbarashada hidda iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay mas-uuliyaddaas ay leedahay annagoo ah macalimiinta qaranka ee ka shaqeeya iskoolaadka dadweynaha ee ay maamusho wasaaradda waxbarashada. waxaan rabnaa maantii oo taariikhdu ay tahay 13-da bisha 10-aad 2024 inaan ka jawaab celinno hadal ka soo yeeray agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Dr. Cabdullaahi iyo agaasima waaxeedyada Xabiibo iyo Cali Gees. marka koowaad, waxaan rabnaa inaan dhahno waa mahadsan yihiin maadaama hadalkeenna ay soo hadal qaadeen oo ay dhagahooduna maqleen oo ay noo soo jawaabeen. marka labaad, waxaan rabnaa inaan jawaab ka celinno qodobo ay nagu eedeeyeen ama ay nagu tilmaameen, qodobadaas oo kale ah inaan nahay macalimiin uu ka dhammaaday mashruuc oo aanan ahayn macalimiin laga cayriyey shaqo. waxaan leenahay waxaan nahay macalimiin laga cayriyey shaqadoodii si gaarana loo beegsaday, ma nihin macalimiin u shaqaynayay mashruucaas oo ah hadda mashruuc dhammaaday, ma nihin. waxaa daliil u ah inaanan mashruucaana u shaqaynayn oo aanan mashruucaana ku shaqaynayn inaan soo shaqaynaynay muddo 10 sano iyo ka badan ah, in aan ahayn 2013 aan ku soo baxnay imtixaan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay shaacisay oo si ofishiyaal oo rasmi ah ay u shaacisay inaan ku soo baxnay, in markii imtixaankaas aan ku soo baxaynay nambarkeenna ama tiradeennu ay ahayd 336 macalin, annagoo hadda 900 ah ma ahane inta kalena shaqadoodii ay wataan annagana si gaar ah shaqadiina kaga saaray, in aysan jirin wax mashruucaas ku saabsan oo wasaarado kale ka cabanaya ama meel kale ka cabanaya, laakiin ay tahay annaga kaliya waxa cabanaya oo annaga si gaara naloo beegsaday. waxaan kale hor daliil u ah in maamulayaal barnaamijkaas iyo barnaamijka wasaaradda sida annagu aan ugu shaqaynayay ay weli shaqadooda wataan, shaqadoodana ay ku jiraan annagana si gaara naloo beegsaday. waxaan rabnaa inaan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya u sheegno inaan nahay macalimiin qaran oo soo maray nidaamka shaqaalaha rayidka ah.
waxaad dhageystayaal halka aad warkaasi kala socotaan waa raadiyaha hirawin qodobada gudaha ee warka habeennimo ayaad dhageysateen bal markana dibadda. ciidanka Israa'iil ayaa maanta la kulmay iskahorimaadkii ugu cuslaa tan iyo dagaalkii 2006 kadib markii dagaal foolka fool ahay la galeen saaki guutooyin hubaysan ee xisbullah. dagaalka ayaa ilaa hadda ka socda aagaga ku teedsan xadka Lubnaan iyo gobolka waqooyi ee Israa'iil haysato. in ka badan 25 askari ayayna sheegtay Israa'iil dagaaladan tan iyo saaki dhacay in looga dhaawacay, balse warbaahinta dhinaca xisbullah ayaa sheegtay boqolaal askari inay dhaawaceen, tiro kalena ay dileen. dagaalada tan iyo saaki kasii socday 3 goobood oo muhiim ah oo ay ku jiraan magaalooyinka Kafar, Kiila iyo soo kaleeto Odisa oo aana sidaa ugu fogeyn halka loo yaqaano qadka buluugga ee koonfurta Lubnaan iyo dhulka ay haysato Israa'iil. dagaaladan ayaana noqday kuwa aanan horey u dhicin xadka kadib markii 2 kilomitir ay soo jirsadeen dhulka Lubnaan ciidamada Israa'iil, taasoona dhalisay in xisbullah ay adeegsato gantaalada la hago, kuwa taangiyada lagu burburiyo, mudaafiye iyo in bal markaasi dhulka buuraleyda dushooda laga toogto askarta Israa'iil, isla waqtigaana hab saf ballaaran oo xadka ku teedsan inay si fool ka fool ah qoryaha daranduuriga u dhaca ay kala hortageen xisbullah isku daygii ciidanka Israa'iil ee kusoo dhawaaday xadka. mar kale Israa'iil ayaa looga gacan sareeyay dagaaladii saaki dhacay iyagoona u baahday gurmad hawada ah, balse masaafada la isku jiray ayaa dhalisay inaysan dhicin weerar duqeyn ah oo waaweyn, waana sababta loo arkay khasaaraha badan ee gaaray Israa'iil. saacad kasto amaba saacado kasto waxaa muuqatay in dagaaladani ay sii cuslaanayaan. waata dhegeystayaal, gudahaan warkii habeennimo aad ka dhageysanayseen raadiyaha Hirawin oo nagaynta warka waxaad ila socodsiinaya anigu Cabdiqani Cusable ee Maxamed Baryara ayaana farsameynayay. cid allaalay cidigu seegay waxay dib ugu dhageysan karaan baraha kale aynu ku leenahay internetka. tan iyo mar kale intaanu kulmi doono warkan warkiisa waxaan idinkaga tegaynaa sida ay amaan Allah. wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysay idaacadda Hirawin. haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga dhaaraci kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah websaytka iyaga oo ah www.hirawin.com ama hirawin.net. radio Hirawin waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka.